anigu waxaan beryahan ku shaqeynayay si ku meel gaar ah suldaan guud oo beelaha daarooda ee Soomaaliland magaca beelaha aan sheegay iyo dhaqankooda beesha Muuse Cabdalle beesha Garxajis waxaan leeyahay anigu afka beelaha ku hadlaya waanu idinla boqornay anigu magacayga waa la sheegay xildhibaannimada halkan aan isku soo taagay si kale ayaan ku hambalyaynayaa xafladdan xildhibaanada dambaa ku hadli doona afka xildhibaanka anigu waxaan beryahan ku shaqeynayay si ku meel gaar ah suldaan guud oo beelaha daarooda ee Soomaaliland waa si ku meel gaar ah oo isxilsaara oo anigu waan isxilsaara anigu waa ku hadlaya magaca beelaha aan sheegay iyo dhaqankooda beesha Muuse Cabdalle beesha Garxajis beesha reer Shiinxaaq iyo beelaha kale ee reer Soomaaliland ee boqoraya maanta suldaan cabdisamed suldaan maxamed xasan waxaan leeyahay anigu afka beelaha ku hadlaya waanu idinla boqornay suldaanka cusub suldaan cabdisamed suldaan maxamed xasanna waxaan leeyahay suldaan adigana waanu ku boqornay waxaad ku darsanaysaa dadka ku boqorday ee aad boqorka u tahay aad mas-uuliyadda u qaaday baad nagu darsanaysaa waxaan ku darayaa intaa sannadkan inaga dhammaanayaa sannad inoo wanaagsan maahayn Soomaaliland waxaan ilaahay ka baryayaa casa wajalla inuu sannadkan soo socda inooga dhigo midkii sannadkii kan dhammaanayay kan wanaagsan inuu ilaahay inooga dhigo ilaahay inuu isu soo jiido ummadda quluubteeda nabaddeeda isu soo jiido suldaankana waxaan leeyahay xilli adag baad ku soo beegantay ilaahay kuu fududeeya hawlaha intaas aan ku soo gebagabaynayaa wasalaam masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121